بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله هل كان وحن كجل إن عشر كي سجالات تزكية النفس أما الظهرين نفتا aan maanta waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala taqwa allah ilaahay cabsidiisa, sidii aan u noqolahayn dad ilaahay ka cabsada oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay qur-aanka kariimka ah: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وحن فرحني أو أمرني أو أدر دارني دتكي أدينك إنك هري إيا أدينك با إلهي إن أتكب قطان. aayaddaasi waxay noo caddaynaysaa ama noo sheegaysaa cabsida ilaahay iyo taqwadiisa inaan annaga kaliya nala ka dalbin, ee ambiyadii horoo dhan waxaa lala soo diray ay ilaahay cabsidiisu ka mid ahayd inay ummadda faraan. ووصية رب العالمين للأولين والآخرين. دردارنك إلهي سبحانه وتعالى ضدك هرأي ضدك الدنبابا ودردار موفري. محال يرهدا تقوى مرك هروا إن أنبرنا مرك أنبرنا الله كعبسي وحال يرهدو أيان لا إما كرنا الله كعبسي. تقوى إلهي وحوية امتثال أوامر الله واجتناب نواهيه. إن أدفرتون تيت أو أد ياشت أو أد راعدت وحياله إلهي أو كفري أد نكفقاتت وحي إلهي أو كهرب. تاس أيا تقوى haddii aad ka tagtid wixii ilaahay kaa reebay, wixii ilaahay uu ku farayna aad fartoontid, qof ilaahay ka cabsada ayaa tahay. haddii laakiin taas aan la helin oo wixii ilaahay ku faray aadan la imaan, salaadaadii ayaa galabgalab ah, soonkaagii iskuma toosna, cibaadadaadii ma hagaagsana, beenta iyo xanta iyo isku dirka iyo cuqdada iyo maaragtay kuwaasna safka horaad uga jirta, qof ilaahay ka cabsada ma tihid. Haddaad rabtid sheego inaad ilaahay ka cabsatid. Taas waa qeexitaanka taqwada. Waxaa ka sii xeel dheer oo lagu qeexaa: allaa yaraaka xaytu nahaak walaa yafqadaka xaytu amarak. In ilaahay uusan kugu arag meel uu kaa reebay, in ilaahay uusan kugu arag meeluu kuu diiday, uusana kaa weyn meeluu ku faray. Allaahu akbar. U fiirso meel ilaahay uu ku yiri ha tegin, wax ilaahay uu ku yiri ha samayn, waa inuusan kugu arag adigoo samaynaya. Wax uu ku faray iyo meeluu ku faray inaad tagtidna waa inuu sakaa waayo. Taqwada ilaahay taas weeye. Culummada qayb kalena waxay ku qeexaan oo salafkiiba hadalladoodii ka mid a, taqwada ilaahay waxaa la yidhaahdaa alkhawfu min aljaliil walcamalu bitanziil walqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi raxiil. الخوف من الجليل الله بقر كائنات كعبست إلى أهي إنات كبقد
والعمل بالتنزيل قرآن كنا أتكو دغنتت والقناعة بالقليل وحير هدي ألك سيينا أتكو قنع سنتهي والاستعداد ليوم الرحيل مالنكي خرشدنا أتكو ديار قرودي انت صدير لغا هلو ومالنكي قياما أتكو ديار سيد قف إلهي كعب صدعياتي تقعيات إلهي سبحانه وتعالى قرآن كريم كوحو كليه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ورددك مؤمنين تأهو إلهي كبقى إلهي كعبصلا عبسدي سنبتا أه أو رنتا أه أدين كون مؤمنين أهينا أدين كون مسلمين أهينا هادي مني ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون أدين كون مسلمين أهينا هادي مني نو كود دالة إسلامك إن إسلام كود مطان كود دالة مركا آيات دا سوحة ليرة هدا مركا أي سود دكتو إلهي يري عبسدا إلهي لا إمادة عبسدي سحق يا أصحابتي وكل عصلات عبسدي إلهي ونبتا يا الله ما كر مركا آيات كلا أيا لغو فسيرو لغو شرحو وحا ليري فاتقوا الله ما استطعتم إلهي كبق انت أودان انت أودان إلهي كبق ومحيطهي عبسيدو لابا قايب ويهي سيدي عمكو صواب اللاباناي قايب واحا ويهي ان آد فرطون تيد وحي لغود ديراي قايبنا واحا ويهي وحي لغاه ريب انا كتكتت وحي لغو فرايو لغو يري السماه واحا لغاه ربا انتا اووديد انا السماي سيد وحي لغاه ريب انا كل قد انا كتكتت لغاه ربا كل قد دمانتود توصال احان إمسا صلاة سنة سوى أرورتي إمسا صون سنة سوى أروري إمسا أذكار سوى أرورتي إمسا صدقة سوى أرورتي إمسا خير فربضان سوى أروري مركي واجبات كاللغة سوى تغو وح الله لوحي خير هايو سوى أرورو دان وحا نعي كرتا إن هذا أود أولاهين إن التي مدد مركا إنتي أودد لا إمو إنتي أودد لا إمو لكن وحي لغو فرايو لغو يري كفاقو دمانتو تكفاقو دمانتو مركزو النبي قوحو لي عليه الصلاة والسلام ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم فأتوا منه ما استطعتم وحي عان إذن كرهيوي كفاقو دمانتو بكتاقا لكن وحا إذن فراي انت أودان لا إمادا فراد كهدكو ماتشير وحا لغو غرغر تمايوه لكن سنوينك يا خيراتك كلابدنا ودوينك إلهي اللوغو دواد وابدن يهينا متكقل قفا مركو فردك توكدك بعد وحا إلهي جعلي سي قرانك أخرسكيس قران كاس اندل دلي فردك كبعد قفا وحا إلهي جعلي سي صدقات قفا وحا إلهي جعلي سي توحيدك عربك سلا إلهي لله مانطنوك هاي قفا إلهي وحو جعلي سي تصبيح دا قفا وحا إلهي جعلي سي آية كرسي قفا وحا إلهي جعلي سي صلي النبي قفا وحا إلهي جعلي سي أذكار تقايب كمي قفا إلهي وحو جعلي سي أمضا إنو عاوي يعني وضوين كخير كوا بدنيهم مرحبا واجب كاقل التماديد أمضا إلهي هقريرين هدهن قرآن ككليه وإن الأخرية هدهن هدي أديك صلّي على لوجع ليسي كلي جي صلّي على النبي كلي وين الأخرية هدي صدق هذا الله كفر هدي صدق هذا كلي وين لوجع بصلا أذكرتك هدي الله كفري هدي هن أذكرت بس توحيدك بس تكبيرتك بس تسبيح ذا كلية يعني وح أديك الله كفري ومضها كو قصب ومضها كو قصب وتضعس كلي إنا هيان وتضعس كلي إنا هيان هكو قصب ودوينك إلهي اللي قلا حريره وابدنيهن مره دي أركانتي واجب صونكي فردكها صلاة دي فردكها زكاة دي حجكي
haduu waajibaadku waxay rabaan ha noqdaan qofku la yimaado wadooyin kale waa badan yihiin ummadda ilaahayna qofba mida loo furo la jeclaysiiye kaleex ummadda ilaahay kaleex ha ciririyo marka waa sidaas ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabta waxa weeye inaad wixii lagu farayna intaa awoodid la timaadid wixii lagaa reeba inaad dhammaantood aad ka tagtid culammada qaybna waxay ku fasiraan ilaahay cabsidiisa dhabta lala yimaado bian yutaaca walaa yucsaa wayudkara walaa yunsaa wayushkara walaa yukfar waa in ilaahay la adeeco oo aan la caasin kow waa in ilaahay la xuso oo aan la halmaamin waa in ilaahay lagu shukriyo oo aan lagu kufrin haddii kuwaas la helo intaas haddii la sameeyo cabsidii ilaahay ee dhabtaha waa lala yimid ay culimmada qayb leeyihin calaayi kulli xaal mida noqotaba ilaahay aan ka cabsanno cabsidiisa aan ku dadaalno ilaahay intaasoo ayadood ayuu qur-aanka kariimka wuxuu nagu farayaa inaan ilaahay ka cabsanno waxyaala ilaahay cabsidiisa nagu caawinayana waa jiraan waxyaala ilaahay cabsidiisa nolo kugu ballan qaadayaa jira faa'iidooyinaa jira markii ilaahay uu yidhaa ilaahay ka cabsada kaliya intaas ugama haro waxbaa faa'iido iyo ballanqaadi wax kugu caawinaya ilaahay wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wakunuu maca asaadiqiin war dadka muuminiinta ahow dadka alla ka cabsadow ilaahay dadka muuminiinta ahow ilaahay ka baqa haye waxaana la saaxiibtaan dadka runlowyada ah dadka saalixiinta ah dadka wan wanaagsan la saaxiiba maxaa yeele kuwaas ayaa alla ka baqidii kugu caawinaya haddaad tiraada ilaahayn ka baqaya aana la saaxiibtid ahlu sharka haddaad la saaxiibtid daroogaystayaasha haddaad la saaxiibtid tuugada haddaad la saaxiibtid burcadda haddaad la saaxiibtid fadhikudirirka haddaad la saaxiibtid qabyaaladaystayaasha haddaad la saaxiibtid dadka oo bulshada ugu xunxun ilaahay cabisadiisa miyay kugu caawinayaan maya waa ku burburinayaan sidii nebigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam kuwaasi noloshay kaa ridayaan sidaa darteed markii aad go-aansatid inaad ilaahay ka baqdid oo aad haddaad rabtidba ilaahay inaad ka baqdid badal saaxiibadaada qofaa masalan wuxuu yeeshay balwad balwad markaan leeyahay kama wado jaadka iyo sigaarka iyo waxyaalahaas kaliya yacnii balwado badanaa jira wax kasta oo qofku ku dhago oo aan dan u ahayn aakhiriya adduun balwad weye marka haddii uu rabo waxaas inuu ka taqalluso ha bedelo saaxiibadeeda saaxiibada balwaddaas ku caawiya ha bedelo saaxiibo fiican ha yeesho haddii taas aan la helinna suurtagal ma ah ninkii boqolka qof dilay ee inta weydiiyey yiri toobad ma leeya ninkii caalimka ahaa u iftooday toobad waa leedahay muxuu yiri laakiin dhulkan ka tagu yiri waa dad xuxunaa jooge meel heble ah dad wa wanaagsanaa jooga meeshaas dadka jooga taqwada toobadda kugu caawi doona kuwan kuguma caawinayaa kuwaani ficilkii xuma markii aad aragtid dadkii balaayada alla samay jirtay ayaa naftaadi u ololeysa oo leeda maanta kaliya beriyad iska doonta day doontaa maanta marka taqwada haddaan rabna inaan la nimaadno aan dadkaas ilaahay faray ee wan wanaagsan shardi maahan inaad culummo kaliya la saaxiibto dadka ahlu khayrka ah culamo iyo caamo waa ka buuxaan dadka oo daacadda ah dadka oo aan ku khayaanayn dumarkii oo kale markay saaxiibayaan kuwa waxaa jira xantii iyo beentii iyo reere burburiskii iyo carawareegii iyo shartii kuwa ku caan ah kuwana waxay ku caan yihiin maslaxadii iyo sadaqadii iyo dadka oo dhibana loo gargaaro
iyo khayrka inay ka shaqeeyaan, inay diinka u gargaaraan, inay wixii diin wada garab istaagaan, inay dacwadii ka qayb qaataan, inay dadka khayrka ugu yeeraan, inay reeraha ishaya maslaxada uga shaqeeyaan, kuwa dhiban sidii loo caawin lahaa ka shaqeeyaan, waddanka say u dhisa, kuwaasna waa kuwa ahlu khayr. Haddaa rabtay marka dumarkii dhexdooda qof dumar ah inuu la saaxiibo, ma wuxuu la saaxiibayaa kuwa ku caanka ah inay reeraha burburiyaan, kuwa xanta ku caanka ah, kuwa isku dirka ku caanka ah, kuwa carawareega ku caanka ah, kuwa ilmahooda inay dayacaan ku caanka ah, kuwa inay mukhaalifooyinka ku caanka, miyuu la saaxiibayaa? Mase wuxuu la saaxiibayaa dumarka wan wanaagsan ee shaqadoodu ah khayrka tahay, oo diintii u shaqaynaya, ama dalkii u shaqaynaya, ummaddii caawinaya, kuwii dhibanaa caawinaya, agoomihii caawinaya, fuqaradii caawinaya, waayeelkii caawinaya, kuwii baahnaa caawinaya, bulshada kuu adeeggeeda u taagan, oo aan marnaba ka shaqaynayn dhib, ee hadday arkaan xataa qoys dirirsan ka shaqaynaya siday u maslixi lahaayeen. Kuwaas miyaa la saaxiibaysa? Mise kuwa ahlu fasaadka, kuwa ahlu khayrka oo sharta ka fog la saaxiib. Raggii sidoo kale, haddii uu rabo ninku inuu hagaago, ma wuxuu la saaxiibayaa nin darooga caba, nin khamra caba, nin sigaar caba, nin jaad caba, nin balaayo ka shaqeeya, nin khayaana, nin qabiileysta ah, nin oo maaragtay cuqdadla, miyuu la saaxiibaya? Maya. Mase dadka ummadda isku wada oo maslaxada ka shaqeeya, oo qabyaaladda la dagaalama, oo horumarka waddanka ka shaqeeya, ee ummadda isjeclaysiya, markastaba waxaad fiirsataa dadka wanaagsan bulshada, dadka adiga aad jeceshahay in aad aakhiradaadii dunyada uga daysatid, horumarkaaga dadka ka shaqeynaya fiirso. Laakiin haddaad la saaxiibtid qof xun, asaga kaasayd calaynaya. Arrajulu calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Uu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mucaadaradana uga hadli doonaa qofku wuxuu ku dhaqan yahay qofku la saaxiibo. Ha iska fiiriyo qofku qofku la saaxiibayo dariskaa diintiisu kuu yeelahay soomaalidu yidhaahdaan. Dariskaa diintiisu kuu yeela. Waa muhim saaxiibtinimadku. Waxa ugu horeeya oo qofku naftiisa ku taskiyey karo, saaxiibo fiican inuu yeesho wey. Muxaadaradana uga hadli doonaa insha allahu tacaala. Marka Ilaahay markii uu yiraa Ilaahay ka cabsada ballanqaadyo iyo sababaha iyo waxyaalaha aan ku gaari karno, Ilaahay aayad qur-aana wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullah, war dadka alla rumeeyow Ilaahay ka baqa. Markii Ilaahay uu sidaas yiri, wuxuu daba dhigay wax oo taqwadii nagu caawinaya kow, wuxuu kaloo daba dhigay ballanqaadiyo oo taqwada qofkii sameeya loo ballanqaadayo. Ilaahay markuu yiri alla ka baqa, wuxuu daba dhigay waquuluu qawlan sadiida, horta hadal fiican iraahdo. Maxaa yeele hadalka fiican wuxuu kugu caawinayaa ina alla ka baqdid, taqwadii kugu caawinayaa. Qof laakiin 12 maantay daldalmaya, hadalkuu raba dhihi kara, wuxuu raba samay karaahi, kaasi alla kama baqayo. Inna mima adraka annaasu min kalaami nubuwati luulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Xadiidkii Soomaaliyeen 40 ku warinay, waxaa ka mid ah waxa ambiyadii hore aan ka soo gaarno dadku ka soo gaareen, haddii aadan xishoonayn waxaad doontid samee, waxaad doontid ku hadal, ficilkaad doontid ku dhaqaaq, waa hanjabaad. qofku marka hadduu xishoonayn wuxuu rabo samaynaya, hadduu marka hadalku bato oo qofku wuxuu rabo ku hadli karo cabsi ma suurtoobayso. Waa in aad xadidan tahay oo aad ku xadidan tahay wixii diintu ku ogosha inaad ku hadashid, taasaa kugu caawinaysa taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahayna ka mid ah, taqwada Ilaahay ka mid tahay inaad hadalkaaga micno darro ah aad ku hadlin. Kabacdi intaas markuu Ilaahay uu yiri ballanqaada la daba dhigay, haa, ballanqaadu Ilaahay daba dhigo, hadda Ilaahay waa ka cabsanaye, maxaa naloo ballan qaada? Ilaahay wuxuu ballan qaaday yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, acmaashiinna ayuu Ilaahay idiin hagaajinaya. Allahu akbar. Acmaashiinna
ayaa ilaahay idiin hagaajinaya hadda alla ka baqdan koow dembigiinnana waa dhaafaya soo dembiga maahan waxa na baabiyoo naar inaan ku galna ka baqayna marka haddii ilaahay acmaasheenna noo hagaajinayo oo markii taqwadii aan ku dadaalna ilaahayna waafajinaya inaan camal fiican la nimaadno dembigeennina la dhaafayo soo ballanqaad weyn ma ah hadda qofkii marka ilaahay ka cabsaday ee dembigiisa la acmaashiisa la hagaajiyey dembigiisa la dhaafay hadal fiican ku qowlay qof ilaahay iyo rasuulkiisii addeecay oo waxa ay fareen fartoomay weeye muxuu faa'iidaahu leeyay qofkaas waman yutici illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii addeeca wuxuu liibaanay liibaan weyn uu liibaan ufirs waa liibaana kaliya ilaahay ma dhihin wuxuu yiri ilaahay wuxuu liibaanay liibaan weyn uu liibaan liibaan weyn ilaa anaga dhihi kuwa liibaan weyn liibaana liibaan weyn kuwa liibaana ilaahay hanaga dhig ballanqaadkaasa ilaahay noo samaynaya oo wuxuu leeyahay war hada ilaahay ka cabsada oo hadal toosan iraahda waxaa ka dhalanaya acmaashiina in la hagaajiyo waxaa ka dhalanaya in la idiin dembi dhaafo dunuubtiinna in la tirtiro dunuubta inka soo dhacdo la inka cafiyo maa waqaca minkum min azalal ayaa ka dhalanaysa taqwada alleh taasaa ka dhalanaysa taasna natiijadeedu waxay noqonaysaa inaan ilaahay rasuulkiisa addeecnay haddii ilaahay rasuulkiisa addeecnana waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima ilaahay wuxuu leeyahay qofkaasi rasuulka alle iyo ilaahay iyo rasuulkiisa qofka addeec liibaan weynuu liibaanay hadda weyn wax ilaahay u weyneeyey wax ka weyn ma jiraan allahu akbar marka walaalayaan waxaan isku dardaarmaynaa oo isku dhiiri gelinaynaa cabsida alle qofka ilaahay ka cabsadaahe dadka kan ugu sarreeya wey asagu laakiin qofka hadduu is-aamino inuu dadka iskugu sarreeya ama ugu cabsi badan yahay qofkaas waxaa la yidhaha waa quruur iyo cujbi ayaa ku dhacay adigu si kastood khayr u samaydid inaad hagaagsan tahay waxaad ku gara kartaa in cabsi ay ku hayd camalkaaga miya la aqbalay towbadaadii miya la aqbalay waxaan ikhlaas miya u samayda markii cabsi ay kugu jirto aad khayr ku jirtaa laakiin haddaad wax wanaagsan inta samayday aad tidhaahdid maasha allah aniga wax iga fiican ma jiraan waxaan ku fiicanahay anuu cid kaleba kama baqo dadka ayagoon is-ogeynaa shaydaankii maanta oo dhan uu fasahaadinaya markaas waxay leeyihin markay sheekeynayaan wallahi aniga waxaanba ku fiicanaba cid kale kama baqo waxaan ku fiicanahay anigu istustuskaan iska ilaaliya waxaan ku fiicanahay beenta waa iska ilaaliya waxaan ku fiicanahay waxa ilaahay dartiisa xusa maahan taas allahu akbar haddaad ogaalahaydeen salafkii hadalkooda fudayl binu cayaad oo salafkii u ahaa tusaalaha camalka camalfalka dadka tusaalaha loo soo qaata uu ahaa markii uu ka hadlayey in ilaahay maalinka qiyaamo uu weydiin doono dadka saadiqiinta ah si runtoodii inuu ilaahay wax ka weydiin doono aayaddaas marka uu ka hadlayay liyas'ala saadiqiina can sidqihim ilaahay si uu kuwa runlowyada ah uu runtooda wax uga weydiiyo markuu aayaddaas ka hadlayay wuxuu yidhi haddii ilaahay kuwa runlowyada ah uu runtooda wax ka weydiin doono yaa ilaa ilaahay wuxuu kasoo sheekeeyey ambiyadii nebi maxamed ululcasmigiu kasoo sheekeeyo nebi maxamed nebi nuux nebi ibraahim nebi muuse nebi ciise markuu ilaahay kasoo sheekeeyey wuxuu yidhi liyas'ala saadiqiina can sidqihim si ilaahay uu u weydiiyo kuwa runlowyada runtooda wax uga weydiiyo markaasaa fudayl binu cayaad wuxuu leeyahay haddii ilaahay uu kuwa runlowyada runtooda uu wax ka weydiin doono famaa baalulkadaabiin ka waramuu leeyahay beenlowyada xaalkood allahu akbar ka waram
فما بال الكذابين من امثالنا بين لو يرى انغو كلا كورمو ير. وفضل بن عياض او تصالا او اها يا وكو او تصالا وحو اها عبادته سلف كي تصالا او اها عبادته awu xuleeyahay been looyada anagoo kala ka warama hadii run looyada ba runtooda maalinka qiyaam wax laga weydiin doono been looyada anagoo kala ka warama marka walaalayaal maanta halkeena ka warama wax yar markaan sameeyna waxa leena si aan xoga u muujino inaan waxaan ku fiican anoo istus ilaahay dirtiis wax u bixiya waxaan ku fiicanahay beenta iska ilaaliya waxaan ku fiicanahay anagu cidna kama cabsado waxaan ku hadaad saas tahay maba aad hadasheenba waad ooyi lahayd maqaamkaagaad gara lahayd addoon alla inaadaad gara lahayd dadkan inaad afaankooda u baahna inaad gara lahayd marka aan iska ilaalinayaa shaydaanku si qarsoon uu noogu soo dhuumanayaa oo acmaasheenna wixii yaroon samayno ayuu si qarsoon nooga fasahaadinayaa aan iska ilaalino shaydaanku inuu noogu soo dhex dhuunto aan iska ilaalino ka digtoonaano hadhihin anigu runaan sheega hadhihin anigu ikhlaasan sameeya hadhihin anigu cudna isma tustuso cabso adigoo waxaasoo dhan sameeya haddana cabso oo waxaad la cabsataa miyaad ogtahay ilaahay inuu kaa aqbalay miyaad ogtahay ikhlaas inaa u samayday miyaa la rabay ogtahay sidii la rabay saa u cabso cabsidaas waa waxa aad ilaahay agtiisa meel fiican uga gaarayda iimaankana ku dhadhaminaysid ilaahay wuxuu noo sheegayaa taqwada faa'iidooyinkeeda inay farihi ka bateen waxaa ka mid ah qofku ilaahay marka uu ka cabsado horta ciriiri kasta iyo dhibaato kasta meel uu uga baxuu helaa arsaaqdana meel uusan ogeyn uu ilaahay ka arsaaq ah markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay jalla jalaaluhu waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja ويرزقه من حيث لا يحتسب قفكي إلهي كبقة أو إلهي كعبصدة إريد أي أفرة علايس كستو كوكوي ما دابا إريد بالغفرة إلهي كبق مرك لنك كلانا ميل وصن كمالينين إلهي كأرزاق إمسا قف مؤمنة oo iska duruufaysna oo xaalad iskaga jiray ee dadaalo ilmihiisa biilkooda inuu soo dhacsado ku dadaalay soo qabo waayey waxba gacanta u geli waayeen markii dambe addoonnimadkiisa inta qirto meel fariista yiri ilaahay ow anigu adiga isu kaa dhiib waxba anigu ma hayo waxaan qirsanahay inaan aniga iyo iyaguba addoommahaagiinhoodna abuurtay ilaahu adiga isu kaa dhiib haddana meel uu samalaynay risqigiis uga yimid marka intaad xoogweyn wax ku doonaysid maya hadduu ilaahay ku siiyana waa lagu imtixaanayaa haddii lagu diidana waa lagu imtixaanayaa marna adduunyada imtixaankaa maro ilaahay marka wuxuu leeyay qofkii alla ka baqa albaab u furaa meeluu samalaynayna wuu ka arsaaqa aayad kale إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا هدا الله كبغدان إلى وحيدين يلا يكلا جين ولا سيدي يبكي بعد الكحدر ولا كلا صار يا هدا أنا سيئات كني على دافيا ذنوبتي إني على دافيا تقوى مركب وحوي ووحى أنك كلا في عنا هي تقوى ضدك وحى وفي عن وجو ناكسن قفك الله كبق أتريد أن تكون خير الناس ما دوني سائنا النغوتيد ضدك قفك أقوى ناكسا إلهي كبق هدا دوني سيد ضدك إنا أقوى ناكسا إلهي كبق لكن هدا هل كان لسوا فريست أنا أقول ريهي بلان نهي ريهي بلان نهي ريهي بلان ميل سارني كواسن ساري كيرني كواسن ساري دونا وحاسن يلنا ولغين لما تشبين weli kuwa kalena ay sidoo kale yiraahdaan waxaasoo dhan wanaag maahan kuwa wax jabiyaan wanaagsanayn kuwa la jabiyaan wanaagsanayn kuwa waxyeelaan wanaagsanayn kuwa kufaanaan wanaagsanayn waxaasoo dhan
waxa lagu kala fiican yahay oo lagu kala fadli badan yahay oo ilaahay agtiisa lagu kala khayr badan yahay at-taqwaa Allah ka cabsiga markaasa ilaahaynu jalla jalaaluhu wuxuu leeyahay inna akramakum inda allahi atqaakum ilaahi agtiisa qofka idinkugu wanaagsan oo idinkugu fiicani waa qofka inkugu cabsida badan waana kee waa nebi muxamed sallallahu calayhi wasalam sida saxiixu lbukhaari ku sugan oo nagu leeyahay anigaa alle inkugu aqoo-og inkuguna cabsi badan marka taqwada ilaahay aan la nabaadno haddaan doonayno inaan noqono dad wanaagsan xadiidkii saxiixaha bukhaari muslimka nebigu markii la weydiiyey yaa rasuul allah man akramu nnaas dadka yaa ugu khayr badan oo ugu sharaf badan yaa ugu sharaf badan dadka ugu wanaagsan nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam atqaahum dadka waxa ugu wanaagsan kan ugu alla ka cabsiga badan kan ugu alla ka cabsiga badan ayaa dadka ugu wanaagsan qofba qofku alla ka cabsi og yahay alla uga dhow yahay marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaamna waa noo sheegay waxa lagu kala wanaagsan yahay waa muhim inaan xadiidkaas fahanno xadiidkaas haddaan fahanno inkastoon ummadii hadda hal wado wada marino shaydaan uu shaqaysanayo xadiidkaas haddaan fahanno waxyaalo badan ee qabyaaladda iyo dhibka ay noo geysanayaan ayaan ka bixi lahayn waxaa laga yaabaa 12 maanta qolaba qolo inay riixayso maanoo saasa maanoo ree hebela maanoo ka soo jeeda ayaa layla hadlayaa ayaa la dhihi karaa oo aad u aragtid qabiilkaagu inuu madaxa ugu sarreeya adduunka yahay war yaa yiri qabiilkaanoo dhanaa dadka ugu wada fiican yaase yiri isagaa dadka ugu wada xun qof kasta oo qabiilkan ka midihi ilaahay agtiisa wuxuu u ka yahay bisaa lagula dhaqmaya maahane qabiilkaani macno ma samaynayo xadiis uu imaamu axmed warinayo allah ka raali noqdee ee saxiixuhu nebigeenu suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay yaa ayuha annaas alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid war dadkaano war soo jeesta baraaruga si fican ii dhegaysta rabbigiinu waa hal hal rabbiyad leedihin aabbihiinuna waa hal hal aabbaa leedihin kulligiin nebi aadama laydinka abuuray aadamna ciid iyo caraa laga sameeyey ma kala fadli badne kow alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa alaxmara calaa aswad walaa aswada calaa axmar war qofna ogama fiican carabigu kama fadli badna kan cajamiga ah kan cajamiga ahna kama fiicna kan carabka ah kan cadina kama fiicna kan madow kan madowna kama fiicna kan cad ilaa bittaqwaa waxay keliya ku kala fiican yihiin uu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam alla ka baqida labada qof kan cad iyo kan madow maxay ku kala fiican yihiin yaasa fiican kan alla ka baqa ayaa fiican alla ka baqidaasuna uga fiican yahay hadduu kan madow alla ka baqo isagaa fiican hadduu cajamigu alla ka baqo isagaa fiican carabku hadduu alla ka baqo isagaa fiican kan cadi hadduu alla ka baqo isagaa fiican taasaa lagu kala fiican yahay nebigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam aballaqtu allow ma gaarsii markaasay asxaabtu waxay yidhahaan ballaqa rasuulullah rasuulkii ilaahay waa gaarsii annaguna waa isgaarsiinaynaa in aan qabyaaladii wax lagu faano aysa lahayn ay qurun tahay muxaadaro dhana uga hadli doonaa insha allahu tacaala muxaadaro dhana uga hadli doonaa marka ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aan ka baqno aan khayrka isu kaashanno aan qabiilkeenna ka dhigno kuwa alla ka cabsada
qabiilaad ku faantid haddaad doonaysid adigu alla ka cabso, kuwa alla ka cabsadana la saaxiib, kuwaasaad qiyaamo ku faani doontaahe. Rullowyada la saaxiib, saalixiinta la saaxiib, dadka wan wanaagsan la saaxiib, kuwaasaa qabiilka wax ku tari doona ah. Laakiin haddaad ree hebel iyo ree hebel iyo oo dadka dhiiggooda barnaysta, xoolahooda dhaca, maaragta magaciisi sameeya ku faantid, maalinka qiyaamaad ka shalay doontaa. Maalinka qiyaamo ayaad ka shalay doontaa. Marka sidaas ayuu nabigeenu noo tarbiyeynaya calayhi salaatu wasalaam, in ay noqoto waxa aan ku faanaynaa alla ka baqida. Alla ka baqid qofku hadduu helana ma faano, islama weynaado taqwaruna markuu helo dhulku isdhigaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa ma ogi xaalkay wuxuu ku dambaynayo. Ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan badinno oo taqwada ku saabsaneed, allahumma innii as'aluka alhuda waltuqa waalcafaafa waalghina, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa hanuun, alla ka baqid, dhowrsanaan hodantinimo. Ducadaas aan badinno, ducadaas ayaan ku gaaraynaa wax fiican. Ilaahay aan weydiisana taqwada inagu arsaaqo. Nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ittaqu llah wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum waadduu zakaata amwaalikum waatiicuu umaraa'akum tadkhuluu jannata rabbikum. ilaahay ka baqa oo shantiina salaadood tukada. ilaahay ka baqo shantiina salaadood tukada. alla kacabsigii ka midta inaa shanta salaadood tukatid. hadduu qofku shanta salaadood inta tukado uu soonkii soomo, uu zakadii bixiyo, wixii ilaahay uu u xalaaleeyeyna uu isticmaalo, wuxuu ilaahay ka xarimana uu ka fogaado, jannaduu gelaya. ninkii asxaabiga ah muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii allow ka warranuu yidhi, idaa sallaytu lmaktuubaat wasumtu ramadaan waaxlaltu lxalaal waxaramtu lxaraam walam azid calaa dalika adkhulu ljanna. rasuulka ilaahay oo shanta salaadood haddaan tukado, si saxa oo shuruuddeedi laga helo haddaan u tukado, soomkana aan soomo bisha ramadaan, zakadi kamuusa hadlin oo inuusa xoolo lahayn aa dhici karta, xalaashana aan isticmaalo, xaaraantana aan ka fogaado, hal xabbana aana intaas ku darin, jannada ma gelayaahu yiri. nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam, jannadaad gelaysa. u fiirso hadda waddadaasi waa waddo qof kasta u furan, waa waddo sheekh u furan, waa waddo shayb u furan, waa waddo shaab u furan, rag iyo dumarba u furanta. qofku hadduu salaadiisa kaliya siduu ku saxi lahaa u barto, waxaa horta aan sax ahayn in qofka culummada dadka markuu wacdinayo uu yidhaha kulligiin culumo noqda, kulligiin ila mid noqda, kulligiin masaajidka ku aruura, kulligiin noloshaydoo kale ku noolaada, waa wax mustaxiil ah oo been ah. sheekhii saas ku wacdiyaana dadku khayaanaya maahana, ilaahayna uguma talagelin in ummaddu ay isku meel marto. sideedaba intaasoo jeer ah ilaahay sheega, hadduu doono ilaahay inuu ummadda waddadaas ku kulmiyo wuu yeeli lahaa, laakiin ilaahay ma doonin. dadkoo dhan wada culumo noqomahayaan, dadkoo dhan noloshaada kuma noolaanayaan, dadkoo dhan saa u labisata uma labisanayaan, dadkoo dhan saa tahay uma ahaanayaan. laakiin ku dadaal haddaad sheekh tahay in ummaddu iyadoo nolosheeda adduunyo ku jirta sidii cibaadadooda looga sixi lahaa oo cibaadadooda yaray sameyn loogu sixi lahaa, ilaahayna loogu xiri lahaa, qofku waa inuu ku dadaalaa. qofka culummadaahi waa inuu intaas ku dadaalaa. laakiin haddaad tiraahdeed ka waran, anigu waxaan rabaa kulligiin inaad masjidka kusoo aruurtaan, haddii kale shayaadiina tihin, waa inaad kulligiin qamiiska qaadataan, waa inaad kulligiin saa u labisataan, waa inaad kulligiin saas yeeshaan. haddana aad rabtid dadka nolosha ugu sarraydoo dadku ay ku nool yihiin inay ku noolaatid, ka waran dadkiina aa meel kasta u diiday, oo horumarkii u diiday, oo dhaqaalihii u diiday, oo qaabkaago kale aad la rabtid, macnaha qofaan baraarugsanaynaa noqonaysaa, waaqiciyana midna aan ka warhayn. laakiin ummadda waxaa muhiima oo lagu dhiirigelinayaa
inay cibaadadooda yaray samaynayaan soonkooda salaadooda ay bartaan waxay ku sixi lahaayeen maalmo ku qaadan mayse ka bacdina adduunyadoodana ay haystaan rabbina ay ku xirmaan ha rabbina ay ku xirmaan ko marka ninkaasi sidaas u yiri waa wax aan samayn karno marka rasuulka allah haddaan shanta salaadood tukado soonkana aan soomo marka zaka kamu salino xooluhu sahaysan xalaashana aan isticmaalo xaaraamtana aan ka fogaado oo yacni wixii isoo gelaya xalaal iyo xaaraam waxayin aan ogaado ilaa haddii xaaraan aad isticmaashid salaad iyo soonka sii zaka ka soo bixideed eber wey marka haddii aan sidaas sameeyo waddadaas maro jannada ma gelaya nacam uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam marka mana doonayno culummadu waa inaysan ummadda caajis gelino aysan dhihin sidaas haddaada u dhaqmin janno geli maysid salaadaadii lama aqbalin soonkaagii lala aqbalin dadka niyadda dad ka dishid oo quusidid eber waayo waayahay marka wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay ka baqa oo shantiina tukada soonkiina sooma zakada xoolihiinana bixiya dadka umaradahu madaxdiinaana addeeca jannada rabbigiinaad gelaysaane umarada addeeca waa muhiim dadka madaxda ah in la addeecaahi noloshay muhiim u tahay diintay muhiim u tahay dalkay muhiim u tahay dadkay muhiim u tahay dowlad xumina dowlad la-aana dhaarta haddii qofkii yimaadaba lagu kaco oo xididada loo siibo dhiigga iska horeeya mar kastaba dhiigga ayaa daadanaya nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabta beri jiray in aysan madaxtinimadka aysan ku qabsan dadka haysta waa asxaabtii rasuulka oo islaamka soo xoreeyeen oo islaamka soo gaarsiiyeen ummadda oo madaxda inay iyagu ahaadaan xaqa u lahaa oo inay ummadda hogaamiyeen xaqa u lahaa ayaa waxay leeyihiin nebigeennu wuxuuna amray inaanan dadka talada ku qabsan wuxuu xadiid saxiixulbukhaariya oo uu warinaya cubaadata binu saamit ayaa waxaa u yimid cubaade ninkii la dhihi jiray junaada binu abi umaya ayaa u yimid cubaadata binu saamit oo xanuunsan markaasaan waxaa niru yiri aslaxaka allah allaha ku hagaajiye xadis bixadiidin yanfacuka allahu bihi samictahu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaahay ha ku hagaajiye noo sheeg xadiid aan nabiga ka maqashay calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay uu kugu anfacay u fiirso xadiid ilaahay uu kugu anfacay noo sheeg markaasuu wuxuu yiri dacaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama fabaayacnaahu nebigaa noo yeeray waana la mubaayacono ballana la galn axdiyan la galn fa qaala fiimaa akhada calaynaa waxa uu nebigu yiri wixii uu nagu qabtay an baayacnaa cala asamci waaltaac fii manshatinaa wa makrahina wa cusrinaa wa yusrina wa atharatan calayna wa an laa nunaazica alamra ahlah ila an tarow kufran bawaaxa cindakum min allahi fiihi burhaan nebigu wuxuu yiri waxaa ka mid aha ballantii uu nala galay inaan nebiga axdi la galnay in ismaqal iyo is-addeecid aan samayno oo dadkii ay kala dambeeyaan oo ay ismaqlaan markii aan faraxsan nahay iyo markaan kurbaysan nahayba markaan barwaaqaysan nahay iyo markaan dhibaataysan nahay iyo waxeenna xataa haddii la cuno u fiirso wa atharatan calayna haddii musuq maasuq inta dhaco u fiirso haddii musuq maasuq inta dhaco wixii xaq aan u lahayn aan weyno maxaan samaynaynaa u fiirso nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ha ku qabsanina xilka maxaa yeele ku qabsiga xilka aa ku qabsataan ku qabsiga xilka ah ku qabsataan waxaa ka dhalanaya fasaad ka weyn oo meeshaas dowlad la-aan inta dhacdo burbur soomaali madaxweyne kasta oo soo mara si kasta hadduu u xumaado kii yimaadaba haddii la garab istaago waxbuu meel geylahaa horu usii socolaa markaasaa midba midka kale haddii midkii 100 gaarsiiyo
kan kala 100 iyo 110 keeno, kan kala 115 keeno, 120 saas hadii lagu socdo waa la hormar, laakiin hadii kaca soo qaadkani waa xumaad. Haddaad lagu haqabatid soo sii xumaan maayo. Nabigu wuxuu leeyahay xataa musuq maasuq haddii inta idu ku dhaco xuquuqdiina la qaato ha ku qabsanina. Wa allaa nunaazica alamra ahla, madaxtanimadka inaanan ku qabsan dadka haysta xataa hadday musuq maasuq ku jiraan. Ilaa an tarow kufran bawaaxa, waa haddii aadnan arkin gaalnimo cad cindakum min allaahi fii burhaan, gaalnimo cad oon geed loogu soo gamban. Haddaa aragtaan markaas waa ku qabsanaysaano adinkoo muslimiina gaal idinma maamulaya cadi oo madaxweyne idinma noqonayo. Hadda hadduu soo kaashado iyo haddii uu saan yahay, haddii siyaasa kala jirta iyo asaga, taas waa hawlo kale, taas hawlo kale. Laakiin markaan asagii gaal hadduu noqdo iska tuuro. Inta kale nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ha ku qabsanina. Maanta waa aragnaa annaga kii kursiga fuulaba lugaha lagu dhagaya, mawshina laga keenaya, ragaa shaahooda ku jira, waa waxa weeye alla ka cabsi la-aantay ka mid tahay. Wa adiicuu umaraa'akum uu nabigu leeyay marka xadiidkaasaana gelshay, madaxdiinna addaaca tadkhuluu jannata rabbikum, rabbigiin jannadiisaad gelaysaan. Maxaa yeele madaxda oo la adeeco qof kastaa ku badbaadaya, kan weyn iyo kan yaraa ku badbaadaya. Laakiin markii lugaha loo siibo, kii xoogga laha kaliya noolaanaya, masaakiintiina halkaasay ku cadaabmayaan. Ilaahay wixii shar wado dhan ummadaha ka qabto. Marka taqwada alle fadaaisheeda iyo fawaa'idda ay leedahay wax la soo koobi kara ma ah. Ilaahay ha naga dhigo kuwa alla ka cabsada oo taqwadii runta ahayd la yimaada. Allah ha naga dhigo. Rasuulka Ilaahay khalqiga kan ugu taqisan ahaa, kan maaragtay isagoo khalqiga Ilaahay ugu taqisan oo Ilaahay dambigiisa dhaafay, ayuu habeenkii oo dhan haddana salaatuleyl ku jiray oo lugihiisa barareen, oo markii la weydiiyey uu leeyahay addoon shukri badan miyaana noqonay. Annagana waxaa laga yaabaa annagoo salaadeenna aan galabgalab iska tahay, haddana inaan isu aragno inaan dadka ugu weynahay, inaan dadka ugu sareerno, inaan dadka iskula fiicannahay. Abi Hurayra ayaa nin wuxuu weydiiyey, ma taqwaa maxay tahay alla ka cabsigu? Alla ka cabsigu waa maxay qaabkee weyn? Markaasuu wuxuu yidhi, hal akhadta dariiqan daa shawkin, weligaa waddo qod xalay ma martay yiri. Markaasuu yiri haa. Markaasuu yiri fa kayfa sanacta, maxaad samaysuu yiri marka waddo qod xala martay. Markaasuu yiri idaa ra'aytu shawka cadaltu canhu aw jaawaztuhu aw qasartu canhu, haddii aan qodax arko waa ka leexanayay ama waa dhaafayay ama waa ka joogsanayay. Markaasuu wuxuu yiri daaka taqwaa, taas ayaa alla ka cabsi ah. Yacnii sida aad qodaxdaas iskaga ilaalinaysid, inaad dunuubtii aad iskaga ilaalisid ayaa taqwa ah. Taas ayaa waxay tahay taqwadii alla ka cabsigii. Anas bin Malik ayaa Imaamu Malik allaha ka raali noqday ayaa wuxuu leeyay waxaa isoo gaaray nin oo fuqahadii ka mid ah, ayaa Cabdullaahi bin Zubayr wuxuu u qoray isagoo leh dadka alla ka cabsada calaamaad lagu garta ayaa jira, ayaguna ay naftooda ku gartaan. Waa qofkii Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa ku raali noqda, dhibaatadii ku sabra, nicmooyinkii ku shukriya, run badan ballanta oofiya, qur-aanka Ilaahay akhriya oo raaca. Marka wuxuu leeyahay adiguna madaxweynaa tahay, imaamkuna waa suuq loo soo suuq tago, loo soo adeeg doonto. Haddii uu ahlu xaqi yahay, dadka ahlu xaqa ahi xaqooday helayaan. Haddii uu ahlu baadil yahayna, dadka ahlu baadilka ah baadilkooda helaya. U fiirso madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay imaamku waa meel cid kasta la soo aado. Hadduu marka dadka ahlu khayrkaa yahay, hadduu imaamka ama madaxweynuhu ahlu khayr yahay, ahlu xaqa ayaa xaqa la soo aado, usoo qaada. Ahlu baadil meesha waxba ma keeni karaan.
laakiin haduu ahlu shar yahay ahlu baadilka baadilkooda la soo aado maxaa yeelay u fiirso madaxweynuhu haduu hagaagsan yahay dadka hagaagsan ayaa soo aadaya muuminiinta iyo dadka odayaasha iyo dadka wanwanaagsan iyo dadka yacni alla ku toosanaa warka u keenaya maxaa yeelay waxa xun inuusan ka aqbalay og yihiin laakiin hadduu madaxweyne xun yahay ahlu shar kaliya soo aadaya kuwa dadka isku dirdira kuwa musuq maasuqa ka shaqeeya kuwa hantida dhaca kuwa khaa'imiinta kuwa waxfina kaliya soo aadaya maxaa yeelay kuwaasa og taladiisa inuu taladooda inuu qaadanayo kuwa kaloo ahlu khayrkan waxay leeyihiin wax khayra nagama yeelaya naga dhaafa marka wuxuu leeyahay iska ilaaliyo yaan lagu soo qaadin fidno marka alla ka cabsiga aan badino taqwada faa'iidooyinkeeda haddaan si kooban wax uga boobsiino waxaa ka mida ilaahay inuu micigiisa noqonayo qofkaas qofka alla ka cabsada ilaahay baa micigiisa noqonaya intaasoo jeer intaasoo aayadooda ilaahay uu ku sheegay inuu micigooda noqonayo macal mutaqiin inuu ilaahay yahay waxaa ka mida inuu ilaahay u bishaareeyey oo takriim iyo karaameen ugu bishaareeyey waxaa ka mida dunuubtii oo la dhaafayo ajarkiina la weyneynayo waxaa ka mida maqfiro oo loo ballan qaaday iyo cabsidii oo laga zuulinayo waxaa ka mida culayska in ilaahay uu ka qaadayo waxaa ka mida inuu ilaahay qofkaas u gargaarayo balaayooyinkii uu ka bari noqonayo yacnii taqwada fawaa'ideed aada ay u badan yihiin aad iyo aad ayay u badan yihiin in uu maaragtay dadkaasi dad hanuunsan yihiin ayaa ka mid ah ilaahay uu maaragtay wuxuu leeyahay dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin kaasi waa kitaabkii shakina kuma jiro kuwa alla ka cabsado hanuun u yahay hanuunkii ayuu helaya waxaa ka mid a in uu makhraj iyo waddo uu dhibaatada uga baxo qofku helayo risqi uu meeluusa ka malaynayna laga siinayo sida hore aan usoo sheegnay waxaa ka mid a cilmi uusa qofku baran in ilaahay siinayo haddaad ilaahay ka cabsatid oo wixii aad taqaanid oo ilaahay ku baray aad ilaahay uga cabsatid cilmi dheeraad aha ilaahay ku siinaya hodo baran ilaahay waa ku fahamku kuusii furayaa diinta wattaqu llaaha wayucallimukum ullaah ilaahay ka baqa ilaahay markaas waxbuu idin barayaa isku mid maahan laba qof oo isku cilmi baratay oo isku fahana haddii midna cilmigiisa uga baqo ilaahay ilaahay cilmigiisa u kordhinaya laakiin kanaa ilaahay uga baqin meeshiisu taagnaanaya waxaa ka mid a inuu ilaahay weligiisa noqonayo qofkaas alla ka cabsada oo ilaahay wallaahu waliyu lmuttaqiin muuminiinta kuwa alla ka cabsada ilaahay weligooda ilaahay micigoodu noqonayo macal mutaqiin waa soo sheegnay inuu yahay najaat iyo badbaaduu qofku helayaa hadduu ilaahay ka baqo uma nunaji aladiina ttaqow ilaahay wuxuu leeyay waxaan badbaadinaynaa kuwa alla ka cabsadaan hadhow naarta jahanamo markii la kor marayo siraadka kuwa alla ka baqaan badbaadinaynaahu ilaahay leeyahy waxaa ka mid a jannadii oo loo ballan qaaday ilaahay wuxuu leeyay mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun waa tilmaanta jannadii oo loo ballan qaaday kuwa alla ka baqa iyo intaasoo fara badan oo maaragtay tilmaamo ah oo ballanqaadyo ah ayaa qofku alla ka cabsiga ka helaya waxaan isku dardaarmaynaa in alla ka baqno sahayda aan qaadana ee runta ee aan aakhira u qaadanayna waa taqwada alle sahayda aan qaadanaynaahi waa taqwada alle watazawaduu faina khayra azaadi ttaqwaa ilaahay leh war sahay qaata wax aad sahay u qaadataan waxaa ugu khayr badan alla ka baqida qofba qof intuu alla uga baqid badan yahay ayuu ka sahay badan yahay hadhow lacagta oo qofkaani uu sitaa qarashka uu qofkaani watahay hantida uu la meel tagayahay maxay tahay alla ka baqida miyaad jeceshahay inaad dad raacdid adigoon sahay wadan ayaguna sahay ay wataan hadhow dadka muuminiinta ah sahaydooday wataan saadkooday wataan dhaqaalahooday wataan adigu maxaad la raacaysaa maxaad qaadanaysaa markaad ayaga raacaysid maxaad qaadanaysaa waxaan isku boorinaynaa inaan ilaahay ka cabsanno
aan la saaxiibno dadka taqwada alle noo kordhinay, aan ku daysanno dadka nagu caawinaya inay Allah ka cabsanno, aan la saaxiibno, aan la ganacsanno, aan wax la cunno kuwa Allah ka baqay. Laa ta'kul illaa ta'aama taqiin walaa ya'kul ta'aamaka illaa taqi. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, cuntadaada yuusan cunin qof aan Alla ka cabsan. Macnaha qofkaas wixii uu cunaahi Alla ayuu uga cabsanayaa, markaasuu daacada Alla u isticmaalaya. Wuxuu qofkan taqigaahi uu cuno, qofka Ilaahay ka cabsanaya wixii uu cuno, wuxuu u isticmaalayaa cabsida Ilaahay. Laa tusaaxib illaa mu'mina walaa ya'kul ta'aamaka illaa taqi. Hala saaxiibin qof aan mu'min ahayn, cuntadaadana yuusan cunin qof aan Alla ka baqayn. Yacnii waa ku dadaal inaad kaas wax ku sadaqaysatid oo wax sii digbay eemahan qof kale waxaa siino xataa haddaad ku sadaqaysatid. Yacnii gaal xataa haddii asagoo dhibban ah wax siidid ajaraad ka helaysaa. Hadduu sahinkii Islaamka la dagaalamayo xarbigaha oo beer kastoo qoyan ajara laga helayaa, waa tii uu xadiidku ahaa ay gabaraa janno ku gashay oo gabar jirkeeda ka ganacsan jirtaa ay caawisay janno ku gashay. Marka waa adugu war kaloo badan oo dheer, laakiin waxa weeye dadkaas Alla ka cabsada inaad ku dadaashid la saaxiibitaankooda mar kastaba ogaada. Waxaan ku celcelinaynaa suurtagal ma aha, waana mustaxiil inaad dad xuxun oo maaragtay aan Ilaahay ka cabsanayn inta la saaxiibtid inaad Ilaahay ka cabsatid. Waa mustaxiil, mustaxiil. Waxaan marka iskula dardaarmaynaa inaan Alla ka cabsanno. Wabillaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.